kulanti wacan oo wanaagsana khiyaarta hawada inaga daawanaysa idil kiimba halka aad nagala socotaan waa barta youtube-ka aan ku leenahay ee soomaali youtube halkan waxaad ka daawataan barnaamijyo iskugu jira arrimaha siyaasadda dhaqanka fanka iyo weliba arrimaha bulshada waxaana had iyo jeer aan idiin soo gudbinaa xogagtii ugu dambeysay ee dhacdooyinka maalintaas dhaca waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu allah awood leh uu saamaxo xog muhiim ah oo ku saabsan gabar u dhaqdhaqaaqda arrimaha xuquuqulinsaanka islamarkaana ahayd duulimaasi sare oo lagu dhex dilay xirada xalan leh ee magaalada muqdisho oo fadhigooda uu yahay ciidamada amisom iyo weliba saraakiil kale oo ka socda reer galbeedka halkaas ayaa lagu dhex toogtay gabar u dooda xuquuqulinsaanka islamarkaana dhowaan dalka dib ugu soo naqatay si dadkeeda ay wax u tarto iyadoona warar kala duwan ay ka soo baxayaan waxa ka dambeeyey dilkeeda iyo weliba qaabka loo dilay waxaana kolkii hore maanta markay dhacdada dhacday saacad ka hor waxaa suuqa lasoo geliyey warar aan jirin oo ku aadan in xirada xalanla gudaheeda wiifta ay ku dhex dishay iyadoo la og yahay xiradaasi iyo qaabka loo ilaaliyo iyo weliba saraakiisha diblomaasiyiinta kala dugan iyo weliba saraakiisha sirdoon ee ku dhex nool xirada weyn ee xanan leh oo maanta lagu dilay ilmaas cilman cali axmed allaahu naxariiste jannadii firdowsana ilaahay ha ka waraabiyo haddaba dhacdadaasi ayaan idiin iftin doonaa xogag xasaasi ah iyo weliba siro qorsoon oo aan ka helnay gabadhaasi wadaniyadda aheyd isla markaana dhowaan dalka dib ugu soo naqatay aheydna aqoon-yahanad wax u soo baratay dalka aabaheedna uu ka mid ahaa lafdhabarka xubnaha u dooda xuquuqulinsaanka waa elman cali axmed rabbi naxariistii jannaha siiye oo asagana shagaashamaadkii lagu dilay magaalada muqdisho haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan iyo xog ku saabsan qaabka dilka ugu dhacay iyo weliba cidda dilka ilmaas cali waa ilmaas cilman cali axmed geysatay ayaan idiin soo gudbin doonaa ay doorka ciidamada nabad ilaalinta soomaaliya u joogay amisom ay ku lahaayeen dilka goor dhaweed ka dhacay xirada xananle ee lagu dilay halyeeyada soomaaliyeed gabadha wadaniyadda ah ee u dhaqdhaqaaqi jirtay dadka laga awooda badan yahay ee la dulmiyo sida gabdhaha la kufsado iyo weliba dadka danyarta ah ee tacadiyada loo geysto ee lagu dhex dilay xirada xananle ee magaalada muqdisho haddaba haddaad nagu cusub tahay si aad ula socotid xogta muhiimka ee aan soo gudbinno ku soo biir janaanka youtube-ka aan ku leenahay haddaad saaxiib nala tahayna fadlan muuqaalka lee garee lana sii wadaag saaxiibadaada si ay u ogaadaan xogta aan soo gudbinayno ilmaas cali ilman waa ilmaas ilman waxay dhowaan ku soo naqatay magaalada muqdisho waxayna asal ahaan ay kasoo jeddaa soomaaliya laakiin waxay haysataa baasaboorka dalka kanada waa diblomaasi sare oo muddo ka shaqaynaysay safaaradda kenya iyadoona sidoo kale ilmaas sida la sheegay ay lahayd dhowr caruur ah waxaana ay ahayd gabar da'yar ah oo iftiin soomaaliya u soo baxay ah waxayna ay la dhalatay ilwaad ilman cali axmed oo dhowaan u tartantay bilada loo yaqaan nobel bareeska oo sanadkiiba la guddoonsiiyo qofka loo gartay adduunka inuu wax ku soo kordhiyay gaar ahaan arrimaha nabadda waxaana ilmahaas ee la dhalatay ilwaad sanadkii ugu dambeeyey waxay ku jirtay dadkii u tartamayey inay qaado bilada nabadda adduunka laakiin nasiib darro waxaa biladaasi ku guuleystay ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed ilwaadi ilmaas waa walaalo waxaana da ahaan weyn ilmaas ilman cali axmed allahu naxariistay ayaa da ahaan weyn waxayna hadda la sheegay inay baaritaan ku haysay iyo dabagal tacadiyo ciidamo ka tirsan kuwa midowda afrika iyo weliba maleysiyaad kale ay geysteen oo ka dhan ahaa galmo loo geystay gabdho soomaaliyeed iyo weliba tacadiyo loo geystay caruur yaryar oo sida la sheegay xubnaha muhiimka ee jirkooda lagala baxay waxaa la sheegay ilmahaas in muddooyinkii dambe arrintaasi ay baaraysay baaritaan noocaasi ahna ay ka waday meelo kala duwan oo muqdisho ah waxaana baaritaankaasi ay bilowday kadib markii hay-adda u dooda xuquuqulinsaanka ee ilman ay soo gaareen tacadiyo isdaba joog ah dad sheeganaya in dhibaatooyin iyo tacadiyo ay kala kulmeen ciidamada amisom ee soomaaliya jooga iyo weliba maleysiyaad kale sida gabdho yaryar oo galmo loo geysto iyo weliba in dadka qaarkood caruurtooda laga xado oo lagala baxo xubnaha muhiimka ah waxaana la sheegay in ilmaas muddooyinkii ugu dambeeyey arrintaasi ay ku mashquulsaneed waxaana
إلى مهمة أو حوغالة أي حقيقيين كيس كدلك إذا إنو دبصعده أو راد وكل يهي كيسس كحقوق الإنسان كمدو إنك دنب إلماسي ودي إنك استو إلماسي هد ولماسي يتصري وحاسا مدو إنك دنب إي دبو بلابده هوليه إي كشقين جرتو كو آدنا عاوينتا دادك دن يرتع إي أدوديستا كوان حلي كرين إي كوان تعديادا لوغيستي إلا نباتيو أبهد الله ونحرسته المن علي أحمد هو هاليي سوماليات وحانا سوين لغاقة قرن أي قودهان سوماليا وحانا لغو دلي برتبها مقالة مقدشة مالين عد سقاشة ماتكي وحانا دلكي ساعة نجرين الله سوقبته حلقي للدلي الله ونحرسته المن علي أحمد المن علي أحمد يسيدو كلا دكتر اسماعيل علي جمعالي وحال حساء ولغو حسائين يهين شخصياتك سيدا وين وقول ده حموقي ودوديست حقوق الإنسان كا وحنا صاد ولا بلح حسا الله الله هو ذا نحريسته دكتور إسماعيل جمع عليه سيدا وكله دكتور علمن علي أحمد وحنا الله بدو بأي هايين كوا ودودا حل عدد دجالات شقية كسعودين سومالية ودودا يي دكتور دبعت سنة علاضها إساميان علمن علي أحمد وحسامي شركة كلا دوين كمبنية كلا دوين وأسامي دد دنيراي ونبا دنيرات درب جيف كأسامي جري شقين أي كن علاضان ونبا شقين والمعلومات كودا أي كدبرتان وحونها شخص سوين لو جع لي هاي جيجا سومالية وحنا مركوي للدليل مجال المقدس لا قدر يا مي جري ديسا شقاش ماتكي وحنا سيدو كله جبر ديسا الماس ما أنت أي كوب حدا يودد يا بهد أيضاً اللي جود أحد لي حردا حنان لي أو أهمش أو أمني جبدان مجال هذا عاصمة ده مقدس حتى كأمني بدن حرونتا مدى حتوية سومالية حدا بحردا حنان لي وحرا نوعية حنان لي وحا كنا أول دبلوماسيين تاوغ بدن أي ودا مدى رير قلبات كا يولي با وحا هالكا سليق أو وين أي أتهاي إذا مدى كومانان كا كون أي أميسوم أي كسوغن مجال هذا مقدسو iska dhaaf xirada xanan la gudaheed ee ka soo bilaaw eeriyada hotel jazeera ilaa xirada xanan la waxaa lagu tiriyaa meelaha ugu seefsan ama ugu amniga fiican magaalada caasimada u ah Soomaaliya Muqdisho dad badan ayaa isweydiinaya xabada wiiftada ah ee xirada xanan le ugu dhaxgashay ilmaha Salman Cali Ahmed kuna dhaxdishay waxaana dadka inta badan ay sheegayaan ay muujinayaan dareen weyn laakin ila xogga gaal ah oo aan soo xignay ayaa xaqiijinaya in muddooyinkii ugu dambeeyay libaas ay waday barnaamij dabagal ah ee wiliiba baxfi ah oo ku aadan tacadiyo lagu eedeeyay saraakiil ciidamada ka tirsan Amisom ee Malaysia Soomaali ah oo ku aadan in gabdho galmeey u geysteen ee wiliiba caruur yar yar ah xubnaha ugu muhiimsan laga baxay الماس وحالا شاقي إن دوان إي كسو نقطي دالك كندا كهور إنتيسن كتاقين شقاد يدو لماسي نمو إي كهيسي سفارات دا كنيا وحاسا الواد أيا سيدو قرالا شاقي الواد علي أحمد والواد ألمن علي أحمد أيا شاقي حالي إن قطبات حساسية أو دير أو إيكا حاليسو حالب دا جيس كأفريكا غاراحان مدى صوماليا يو إيكا جيدي سي حارونتا قولها أمان كي قرمدي مدوبي وإينا صوحة القادي تعدية دا عرور تلاوغ إستا صوماليا حالب دا أمنيغا صوماليا إيوريبا حالبا كلا أي إلواد أو دوان وترتنطي لغانا قولي استي أو أبي أحمد وغانا قولي استي بلاد دا نوبر برايس كي إيكا جيدي سي حارونتا يو إنكا أي وحيوقا برسنتهاي لانكا عرورتا إيوليبا دريالكا عرورتا إيوليبا إن عرورتا لك وعرورتا إن لدورو حقوق دودا يوقا برسنتهاي الواد علي أحمد أولا دلاتي قبردان ودودا حقوق الإنسان كا ونردق أغداء ريمحة بلشادة ماانتا لقدح دلي حرادة حنان لي مقالة مقدشو الواد خد بد حالي اي جيدي سايا سوين وحاي اسو جيدتي داد بدن او عالم كاكونول وحينا سيد دي رد اي كسارتي ان حالد دا ابنك سومالي اي تهي ميد آد قطر اوه اسلام مانتسي وحا حراد حران لو اه قوبت اقو امنك بدن اي سوماليا لقو دح دلي ولا شهدكو هويكو آباء او لقو دح دلي حراد حران لي مجرو واركسو بحاي اذا مدى عن سوم ايو انكا اي حرونتا ايو تهي حراد حران لي لكن ننكو دو حي شاقين ان قد الله الساري لنا باري دونا لكن ور اي كهر لقال ايو دربادي وميد يها امور بحينتا اي كسي داينا كو آدن ان اي دي شاي قبر دا حباد ويفتاة تاس او لبينينا يو اسلاماركانا حدا الها مهيم كا اي اقوانتا او لها اي شاقا يعني المدوين كي دنبه اي ودي برنامج باريتانا او كو آدن تا
تعديه يوريبا ديباتوين لغو ايدان ايا ايدا مدى اميسو مي كوة ماليسيا اي كوة ماليسيا دا دولد فدرال كا اي سوماليا وحا لغفر ايا ان باريتان عاد اي كوسا ميسو قابكا dilka uu dhacay iyo waliba hoosha muddooyinkii dambe gabadhan u dhaqdhaqaaqda xuquuqul insaanka magaca iyo sharafkana ku dhaxleed umada Soomaaliyeed qaabka dilkeeda uu dhacay ayna dawladda Soomaaliya ay cadeeso hadaba wixii ku soo kordhay kiiskan iyo waliba qaabka dilka uu dhacay oo si faahfaahsan iyo codad sir ah iyo barnaamij qusaya dilka waxaad ka daawan doontaan halkan hadaad nagu cusub tahay fadlan nagu soo biir